Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. Bal waxa la kulmay baarlamaanka Puntland ugu dhow joogtada ah. Waxa la kulmay safar saayatiga. Maanta waxaan ku soo dabagabeynay qolaha xukuumadda Puntland madaxa qeyb oo shir gudoomiyay. Runtii waxa weeye waxaan u yimaadeen wada tashi inay nala wadaagaan in oo shaqada ay hayaan ay daahfurnaan u sameeyaan. Ay talada u badiyaan dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyana. Ay la wadaagaan qorshe hawleedkooda si hadhow ay u kala cadaato shaqada qolo walba cid walba roolka ay leedahay iyo cidii roolkeeda hadhow qaadana ay ku noqoto cadayn u ahaato shaqada qaabka ay maaragtay loo kala qabanayo. Wasiirka iyo tiimkiisu waxa weeye labada maamul la joogeen maanta way baxayaan. Kulanka kusoo dhamaada si guul ah oo isfaham ah waana dee wada u jeedeen maa u malaynaya. Waxaan ku wareejinayaa wasiirka. Aad baad mahadsantahay. Waa tahay saacadda wasiirka ee dabcan ee kulanka wada qaadateen. Dadka faahfaahsiin ee ummadda Soomaalida ku daawanaysa kulanka ku saabsan iyo dabcan ajendayaasha ugu waaweyn ee garowga timaadeen maxay ahayd? Ajendayaasha aan u nimid garowga darraad markaan nimid waxay ahayd inaan la qaybsannaa baarlamaanka iyo madaxda Puntland-ba tubta geed socodka dhammaystirka dastuurka iyo qorshe hawleedkii lagu soo wada heshiiyey oo saddex geesoodka ahaa labada guddi ee dastuurka iyo wasaaraddaba, kaasoo hadda ka hor November lagu horseeyaxay Prime Minister Xasan Khayre hortiisa oo ka ahaa markhaati ka ahaa, iyo inaan la wadaagna meesha loo socdo iyo talooyinkii hadda ka soo baxay madasha qaranka oo lagu heshiiyey in dhammaystirka dastuurka lagu soo afjaraa 2018 aysan dhicin inuu dib u dhaca. Oraasan kala hadalna afgarad fiicanan dhex marayna golaha baarlamaanka, ururada bulshada oo shalay garab la fadhiisana, oo iyagu runtii macluumaad aad uga haysta, fikrad fiican uga haysta habka dastuurka u socdo. su'aalo fiican la weydiiyey, xog badanna aan ka qaadanay. Maantana shir fiican waxaan noo jeer gareeyay madaxweyne ku-xigeenka dowladda gobolka Puntland, mudane Cabdixakiim Xaaji Cumar Camey iyo golihiisa wasiirada, halkaasoo iyadana aan isku weydaarsanay xog fara badan, isfaham fiicanna naga dhex dhacay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, yacni si fiican loo soo dhaweeyey wasiirada Cabdifataax, wasiirka dastuurka Puntland iyo kuxigeenkiisa Cabdiraxmaan Filibiin. Mahad weyn aan u jeedinaynaa intigeen si fiican inoogu soo dhaweeyeen. Hadda kaliya maahe mar walba aan imaan saas inoogu soo dhaweeyaan. Waxaan rajaynaynaana marka dambaasoon noqonana saan iyo si ka dara inaan sii fahmana. Waa tahay wasiir, dabcan waa dowladdii xukuumaddii Cabdiwali Cali Gaas wasaaraha ka ah waxaa lagu siiyay tasmiin. Dabcan xiliyaba kala duwan baa dastuurka Soomaaliya rajada aad qabtid kula tahay saddex sano inuu dhiman haddiiba ay noqoteen xukuumadda ka simidaatid inaad dastuurka guulaysan doontaan dhamaystiran. Saan hadda kugu sheegay dastuurka waxaa loo madaxweynaha iyo Prime Minister-ka ay nagu booriyeen inaad dhammaystiraan dastuurkan 2018. Xataa madaxweyne Gaas, Cabdiwali Gaas, markastaan isaragno wuxuu yidhaahdaa xaaladda dejiyo. Maantana sidoo kaleeto fariinta uu la siiyey madaxweyne ku-xigeenka Camey wuxuu ahaa in la dedejiyo dastuurkan, lasoo dhammaystiraa. Marka taa waa naga go'antay. Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran.